soo dhawaada, soo dhawaada. Garaad waan ku salaamahayaa Faadumo, midnimo qaran aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay waa idin salaamahayaa meel kastoo aad joogtiin adduunka dacalladiisa. Waa midnimo qaran weeye, waa sarkaalkii midnimo qaran. May maqlaysiin, may maqlaysiin. Aad iyo ha, maasha allah, maasha allah. Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa meel kastoo aad joogtiin. Soo dhowaada, soo dhowo, soo dhowaada walaalahay. Soo dhowaada, maantay waa kabal taabig baan aan dul istaagaynaa sharafta ciidamadeennii, sharaftoodii iyo taabigyaday soo kala mareen, meelahay soo kala mareen, taariikhdoodii aan dib xoogaa u yara falanqaynayno. Waxaan ka codsanhayaa qof kasta oo taariikh haya, qof kasta oo militarigii Soomaaliya ahaa, inuu isoo invite gareeyo oo meeshan iga soo request garaysto. Waan ka qabanahayaa, waxa waaye, waan soo invite garaynahayaa aniga all the time. Waxa weeye maaragtay waa walaalahayga, waxa weeye maaragtay taariikhdo informationkooda iyo waxa waaye maaragtay waan la wadaagaa. Kaamaradaydu waa idiin furan tahay. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Allahna guuleysiiyo, Allahna guuleysiiyo. Wasageen madaxdayada waan salaamahayaa, walaalkeen Cabdiwahaab waan salaamaynaa, amaanduulaheena midnimo qaran waan salaamaynaa, Jamiilo waan salaamaynaa. Walaalayaal aad baa idiin salaamahayaa, iyo xaq u dirirka midnimo qaran. Soo dhowaada, soo dhowaada. Wadnihiina aad baan u jeclahay. Wadnaha markaan arko waxa waaye I feel good, I feel good. Waa askarigii midnimo qaran Axmed Boos waaye. Soo dhowaada walaalayaal. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo waxa waaye waxay Soomaalinimadu tahay iyo waxa waaye maaragtay sharafta Soomaaliya. Qofka muwaadinkaah oo Soomaaliyeed, halganku u soo maray halgamada waaweyn oo ahaa macnaha xornimo u dirirkii, waan garanaynaa kuwa waaweyn, Sayid Cabdilla Xasan iyo raggii lamidka ahaa oo xornimada keenay aabayaasheen, waan ka dharagsannahay. Laakiinse weli ma isweydiinay muwaadinka Soomaaliga ah intuu asagii isxil qaamay inuu asaga maaragtay dhinaciisa maaragtay wax ka qabtay, sharafta waddankiisa maaragtay u dhintay. Malaayiin waaye intaasay ka badan yihiin. Waa hearing stories-a la yiraahdaa, waa waxyaalaha qarsoon waaye, waxa weeye taariikhaha qarsoon waaye. Taariikhaha qarsoon in la raadiyana way fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan idinkaga sheekeynahayaa taariikh ka dhacday gobolka waxay ka dhacday Hiiraan bay ka dhacday, waagii waqtigii waxa waaye gumaysiga Talyaaniga Soomaaliya gumaysigii. Taariikh ka dhacday oo aad beautiful oo aan aad u jeclahay inaan sheer gareeyo oo walaalahay la wadaago all the time. Marka waxa waaye waxaa dhacday waqtigii gumaysiga ahayd Talyaaniga waqtigu haystay bay ahayd, ciidamada Soomaalida oo markaas Talyaanigu uu watay oo Talyaaniga maaragtay uu watay baa waxa waaye maaragtay ay arintaa ka dhex dhacday. Ninkii madaxda uu ahaa oo ciidanka Talyaaniga oo koonfurta oo dhan haystay wuxuu sameeyey, maalin kasta wuu bixi jiray dhulkayaga, Ilaahay nagu manaystay oo quruxda badan buu maaragtay u dalxiis tegi jiray. Webiga jiimkiisa geedaha ah waxa waaye maaragtay shimbiraha saaran oo raxan raxanta ah buu daawan jiray. Maalintii dambaba wuxuu arkay gabar biyo ka dhaansanaysa webiga, jiimkiisa biyo ka qaadanaysa, gabadhii buu af duubay, gabadhii buu faraxumeeyey. Arintii cirka isku shareertay waxay gaadhay maaragtay meel xun bay gaadhay. Arintii ilaa Roma bay socotay, ilaa Roma bay tagtay. Waxaa la yiri niyow meel Soomaalida aan laga marin, waana la ogyahay taariikhaha Ingiriiska, yunamid meel kasta waxa weeye Soomaalida lagama maro, waa la ogyahay meeshaas waxa weeye hablahooda sharaftooda lama taabto.
asagii baa amar waxaa lagu soo siiyay waxaa la yiri si degdeg ah arinta u xalli wax alla waxay rabaan si wax alla waxa ay dadkaas ay ku qancayaan si een arintaas xalli baa la yiri oo amar lagu soo siiyay waa askarigii talyaaniga ahaa waa waxaad kaga sheekeynayaan een lacag aad iyo aad u fara badan bay bixiyeen maal badan bay bixiyeen waxa waa maaragtay een arintii waxay siiraahdeen waa la xalliyay een arintii waa sidaas maaragtay ay talyaanigii ay ku dhameeyeen marka nin ciidamada kamid ahaa oo Soomaalida ah oo markaas talyaaniga ciidamada uu adeegahay kamid ahaa bay laabtiisa ka go'i weeyday qalbigiisa ka go'i weeyday ninkan gaalka ah wuxuu ku sameeyay uu ku sameeyay gabar Soomaaliyeed oo sharaf badan maalintii dambe gaalkii oo gaarigiisa wato xirada dhex marahay oo sii socda buu arkay gaarigii buu ka daba orday gadaal buu ka fuulay shiraac uu isku duubay waa ninka Soomaaliga waa waxa saa sameeyay askariga Soomaaliga buu ahaa gaalkii soo socday meel buu istaagay uu soo xajooday markuu xajadiisa soo dhameystay ninkaana markuu gaariga istaagay buu intuu dhinaca kale ka degay oo hoos galay buu uu sugahay intuu ka soo noqonayo gaalka talyaaniga calooshu intuu midi ka geliyay buu calooshii oo dhan dibadda dhigay waa gaalka keliya iyo ninkan keliya wax kale oo og Ilaahay mooyaan ma jiraan ayar buu waxa waaye markii uu ogaaday inuu dilay oo naftii ka dhacday buu geeska kale ka soo wareegay xeradii buu dhinaca kale ka soo galay askarigii Soomaaliga ahaa wax bini aadanahoo og ma jiraan habeenkii baa la waayay taliyihii waa la isweydiiyey meeluu waxa waaye waagii markuu baryey baa la raadshay isagoo qolof ah oo meyd ahoo meel yaalla baa loogu tegay si kasta intay yeeleen oo baareen oo wax kasta sameeyeen oo qubro usoo direen oo investigation sameeyeen baa wax dilay ninkan wax dilay baa la garan waayay ninkii intuu soo raad gatay oo ciidankii gadaal ka soo maray buu ciidankiisa iska soo dhex galay Soomaaliga ahay oo waxa weeye maarta soo dilay qof binu aadana lama ogeyn qof binu aadana uma sheegin qof la ogaa ma jiro warsheekadiisa investigationku u baarahayeen waa la waayay waa la garan waayay waqtigii xornimada la qaatay oo Soomaaliya xornimada qaadatay oo waxa waaye maaragtay uu ogaaday inay waddanku uu xor yahay oo Soomaali ay leedahay oo awooddeeda ay haysato buu ninkii sheegay oo wuxuu yiri anaa ka takhallusay ninkii ninkaas ma ahayn nin u dhashay gobolka Hiiraan ma ahayn nin wuxuu ahaa gobolka Gede iyo meelaha ka yimid buu ahaa oo waxa weeye maaragtay halkaa ka yimid Soomaalida walaalayaal horta sidaasay dhiigooda connection u yahay oo iskugu xiran yahay oo waxa weeye maaragtay meel kasto ay joogaan ay waxa weeye maaragtay uliye diirkeed u yihiin aniga all the time waxaan jeclahay inaan ka sheekeeyo waxyaalaha waxa waaye maaragtay aadka iyo aadka oo u qiimaha badan oo waxa weeye waxaan isku nahay iyo sharafteena iyo dadnimadeena iyo inaan maaragtay aan wiil iyo abtigi aan wada nahay habar wadaag hooyo wada nuug ah dad waxa waaye maaragtay anakii oo dhan isku waa maaragtay one family ah marka arintaa uu ninkaas sameeyay think about it waa nin Soomaaliyeed gobol kale uu ka yimid meeshuu joogay oo talyaaniga waxa weeye maaragtay uu madaxda ka ahaa oo gobol kale ah buu waxa waaye maaragtay uu arintaa ku sameeyay oo maaragtay uu keliya wuxuu la qawaayay ninkaas waxa weeye maaragtay gabar Soomaaliyeed ku xadgudbay gabadha muusan aqoon ninkan Soomaaliyeed qaraabo lama ahayn waxba lama ahayn Soomaalinimo iyo dignity sharafta iyo dignity bay ahayd iyo sharaf uu maaragtay sharaftiisa ahayd marka taariikhahaas oo kale waa taariikha mudan in maaragtay la xuso oo waxa waaye maaragtay ardada iyo maaragtay loogu dhigay iskuulada waxaa ka mid ahayd oo kale tiik oo waxaa ka mid ahayd oo shabeellada hoose ka mid ahayd waqtigii talyaaniga oo ciidamadu uu nasiib buunda watay iyo macalin Saako nin yiraahdo ay wateen ciidamadaas ka mid ahaa oo talyaaniga isku ilka beeleen oo talyaaniga way mari waayeen oo talyaaniga xeebta kasoo degi waayeen waa taariikhda waa ka dhareegsan tihiin la foola iyo waxa weeye maaragtay ay
ay hortaagnaayeen intaas oo sano ay hortaagnaayeen si kastaan tuu yeelay talyaanigii xeebta Soomaaliya soo maartay gudaha u gali waay ay ku baabeen ay wax waaye ku riiqmeen taariikhaha noocaas walaalayaal in la xusaa wanaagsan taariikhaha aan leenahay oo hirinka ah waa taariikhaha qarsoon waaye kuwa waaweyn waa la og yahay iskuulladana lagu soo dhigay aan buugaagtay ku qoran yihiin laakiinse malaayiin waxaa jirta maaragtay taariikha oo hearing down ah oo qarsan oo loo baahan yahay in maaragtay aan taariikhahaas la soo saaro marka ninka nasiibuun ciidanku watay waa ciidankii talyaaniga jabiyay buu ahaa eeg soomaalida say iskugu xiran tahay ciidankaas nasiibuun uu watay nin oo waqooyiga joogay oo gabayaa ahaa oo gabi jiray baa waxa weeye wuxuu ku soo taakulaynahay uu ku soo maaragtay aan ku soo amaanahay uu ku soo dhiirigelinahay gabay uu ku soo dhiirigelinahay oo ka mid ahayd maaragtay aan biyamaalka baraawe iyo fadhiya badaha sii jeeda nasiib buundo dabkiisii laga maaragtay laga dab aan dabka badan talyaanigii lagu bariisay gabay dheer buu ahaa marka nimankaas waxa waaye maaragtay oo taariikhda saas u leh oo maaragtay taariikhda nasiib buunda iyo waxa weeye rag badan ninkaas hadda magaciisa waan soo raadinahayaa oo gaalka talyaaniga oo maaragtay sarkaalka halkaa ku dilay walaalayaal marka taariikhaha oo hirinka ah taariikhahaas waaye taariikhaha u baahannahay midda kaleoo ka midka ah taariikhaha waxaa ka mid ah markii uu talyaanigii uu maaragtay uu ku jabay uu mari waayey uu ogaaday inuusan geli karin meeshaan whatsoever uusan maaragtay sooyalkii cagaha dhigi waayey ciiddii lagu hargelin waayey dagaal waxa weeye maaragtay almost close to 30,000 man uu ku luus gareeyey soomaali badan ay ku dhimatay oo aada u fara badan waayadii heshiiska ay wada gaareen oo go-aanka waxa waaye maaragtay ay heshiiska la saxiixdeen heshiiskaas waxaa ka mid ahaa talyaanigu wuxuu yiri waan tegahayaa laakiinse waxaan rabaa buu yiri intaan baxahayo oo aan tegahayo in la ii ammaan geliyo oo maaragtay haddii hal nina laiga dilo buu yiri hal nin haddii laiga dilo waxa waaye maaragtay ma tegahayo heshiiskii wuu burburahayaa heshiiskii wuu burburahayaa haddii hal nina laiga dilo bis marka waxaa dhacday dadkan dagaal baa u yaalay oo waayadii dagaalku meesha ka socday oo waxa waaye maaragtay dadkan taleefoonyo iyo t v iyo markaas la social media iyo ma jirin oo heshiis baa la gaaray nabad baa lakala saxiixay nabad baa la kala gaaray dagaalku halka haku istaaga ma ahayn nin oo iska socdo oo waxa waaye maaragtay ogaa dagaalku inuu socdo oo waxa waaye maaragtay meeshu meel goob dagaal tahay baa wuxuu arkay nin talyaanayaho meel marahaya dhegtuu dhiigga u dara markii dhegtii uu dhiigga u daray baa talyaanigiibaa maraakiibtiisii baa soo kala jiiraysay way soo noqdeen waxay yidhaahdeen haye maxaa heshiisku muxuu ahaa inaan qofna nalaga dilin soo heshiiska ma ahayn haa de qofaa nalaga dilaa la yidhi qofka hanaloo keeno kii dilay haddaan naloo keenin bay yidhaahdeen askariga naga dilay heshiiska waan ka baxnay waa la yaacay odayaashii way yaaceen waxa waaye maaragtay xaggee laga raadinahayaa ninkan wuxuu ahaa nin meesha marahaya ninkan uu arkay horey buu u qalay horey buu u socday si kasta intii la yeelay baa ninkii la waayay nag ninkii ninka dilay nin oo xoolo raadsanahaya eeg taariikhdan wallaahi markaan aan soo xusuusto waan ilmeeya nin oo enesan ah oo xoolo raadsanahaya oo wuxuu ka warqaba la arag buu wuxuu u yimid nimankan odayaasha ah oo meesha fadhiya oo waxa waaye maaragtay buu u yimid markaas wuxuu yidhi maxaa dhacay bal warama waay u warameen waxaa la yidhi niyahow talyaanigii maraakiibtiisii soo maaragtay meeshay taagan yihiin haa waa heshiisaan gaarnay inay naga tagaan intii ay tabaabushaysanahayeen oo ciidamadooda aruursanahayeen heshiiska waxaa ka mid ahaa in maaragtay aan wax laga dilin intii ay maaragtay ay wax aruursanahayeen oo intay guurahayeen baa nin laga dilaa la yidhi ninkii ninka dilayna lama hayo si kasta waan yeelnay waan raadinay afar beri baan haysanay 4 days uuna siiyey afar beri baan raadinaynay mana naqaanay yidhaahdeen ninkii ninka dilay meel kasta waan ka raadinay waan weyn
wuxuu yiri oo hadii lo hadii aan ninkii ninka dilay loo geeyo ma naga tagayaan buu yiri haa baa yiri way naga tagayaan waxa weeye maaragtay heshiiska waa waxay yiraahdeen hadii ninkii na loo keeno ninka askariga naga dilay waa naga tagayna heshiiska sidii buu maaragtay u shaqeynayaa tii aniga i geeyay buu yiri anaa dilay aniga iga dhigay buu yiri kii dilay kii ninka dilay aniga iga dhigay buu yiri odayaashii way yaabeen waxay yiraahdeen dese kaaga dhigi karnaa baa la yiri adigu maxaa dishay adigu halkaas aad ka timid xoolo meesha maaragtay xoolaa raadsanayse maadaa dilay may dhib malahan buu yiri hadduu talyaanigu naga tegahayo ciidamadiisa ay naga tegahayaan buu yiri aniga iga dhigay buu yiri qofkii maaragtay ninka dilay aniga iga dhiga eeg u fiirso arrintii waa waxa ninkii waa la arkay ninkii si kastanti la yeelaa la marsiin waayey very serious inuu yahaa la arkay wuxuu yiri waddankan hal qof iyo waxa weeye maaragtay 10 qof wuu waxa weeye maaragtay waa waddankaygii waaye aniga maanta anoo la idila hadduu waddanka soomaaliya ku badbaadahay oo cadowgu nooga tegahayaan aniga i geeya buu yiri ninkii baa marka waxaa loo sheegay sidii u dilay ninkii meesha talyaan ninkii gaalka ahaa meesha lagu dilay systemka maaragtay midida lagu maaragtay midida lagu dhiftay meeshuu ku dhintay say ahayd wixii oo dhan baa maaragtay loo sheegay waxaa la yiri geed baa geed noocaasi buu maaragtay agmarahay geedkaa kasoo baxday calooshaa ku dhifatay calooshaa kasoo saartay waxa weeye maaragtay saasuu ku dhintay adigana halkaas aad aaday baa lii systemkii baa loo sheegay wixii oo dhanaa maaragtay laga dhaadhiciyey waxaa loo geeyey nimankii ciidankii talyaaniga loo geeyey ninkii waxaa la yiri waa kan ninkii ninkii dilay way wareysteen systemku see u dishay yiraahdeen saanaan yeelay sidaas baan yeelay halkaasuu marahayey waxaase maaragtay halkaasaan ku dhiftay saasaan ku sameeyey arrintii oo dhan markay ka dhammaysteen way dileen ninkii oo macnaha waxa waaye maaragtay aan enesanka ahay oon waxba dilin oo keliya macnaha talyaanigan iyo ciidamadoodan ha idinka taga naftiisa maaragtay u dhiibay ninkii arrintii markay wareysteen way ku qanceen sidii bay ku dileen ayagiina sidii bay ku tageen horta taari macnaha walaalayaal marka waxa waaye maaragtay taariikhahaas oo kale iyo waxyaalahaas oo kale aada aruurisid oo aada ogaatid waxa weeye meel qofkii dignitale oo soomaalinimo whatsoever haba yaraata ha weynaata wax soomaalinimo ay ku jiraan arrimahaasoo kale markuu maqlo waxa waaye maaragtay dhiiggiisaa dhaqaaqahay waddankan dad badan baan walaalayaal ku weynay soomaali badan baa waxa weeye oo sharaf badan oo wadaniyiin ah oo muwaadiniin abaa naftooda usoo huray naftooda usoo bixiyey annakii oo xor ah oo free ah oo ilaahay maaragtay xornimo intuu na siiyey oo aabayaasheen xornimo sharaf badan oo qiimo badan noo keeneen baa masna aana waxa waaye maaragtay ay naga hoos baxaysaa ayay naga hoos baxaysaa inay naga hoos baxda ma ah inay naga hoos baxda ma aha walaalayaal fadlan ii sheer gareeya qofkii raba inaan soo qabtay soo qabahay igu soo qoro adiga anada 10 minute ii hartay inaan taariikhaha wadaagno inaan wadaagno waxa waaye waxyaalo badan oo waxa weeye qof kasta waxbuu ogyahay qof kasta taariikh buu hayaa taariikhaha noocaasi waxa weeye muhiim waaye inaan iskaga sheekeyno oon uga sheekeyna ilmahayaga wadaninimadu waxay tahay wadaninimada waa la isbaraa wax lagu dhasha ma aha iskuulladaa lagu dhigaa ilmahaagaa looga sheekeeyaa dadka waxa weeye maaragtay sharafta lahaa oo waxa weeye maaragtay waddanka usoo dagaalamay dadka usoo halgamay dadkaasoo dhan waxa weeye maaragtay inaan baranaa loo baahan yahay inaan baranaa loo baahan yahay ciidamadayada waxa weeye ilaahay ha xafido ilaahay hana mideeyo ilaahay hana quwadeeyo waxa waaye walaalayaal waad ogtihiin ciidamadayada halgankay soo mareen intay naf usoo hureen intay maaragtay maanta ilaa maanta dhibicdii ugu dambeysay oo dhiigga inay siinahayaan
مركز تم واحد إنك عط صدا ومارك تمسجد إذا أنكو جد بيا ولا لي العيد ماذا أنا لشقينه أنا وحواي مارك أنا تأكلينه أنا مارك أن أن بيها لدة بتشوجنه أنت ذا أن لدة بتشوجنه ودن أن عيدا لهين ودن أن ملتري لهين أو عيدا لهين ولا لي الهرمر مجاران وتاس ما أنت سوين تي كياتي جحنك هايو باب هايو وحوي مارتي أو قبلها هيجا قبلها هيجا وروك جايو مركا تاو برنا هيو عيدا كتاو برنا هي أبوسن شري وحوي مارتي عير سن شري كياتي جحنك هايو مارتي ما أنت دول كياجي وحوي مارتي كسيو حد قد بي أو دول كياجي وحوي مارتي إن قاضنا هي أوفيرسو maantay dulki aan aabayaashan ku soo dhinteen oo intaas oo wax weey maaragtay in muwaadin Soomaaliyeed ku soo dhintay oo intaas wax weey loo soo dilay oo intaas u soo rafaaday oo intaas oo dhiba u soo maray baa waxaan rabnaa walaalayaal waxaan laba deere isku heerdin laba deero waxaan isku heerdin inaa maaragtay wadankaygu u socon waayo why us maxaan ugu dhacay maxaa dilkiye dambiga dooxa noo siiyay waa aniga markasta ku cilciliye maxaa qalbiga naga qaaday maxaa naga qaaday maxaa damiirka naga qaaday I have no idea maanta qofka hadlaya malaha waxa weey maartay kenyatigaas oo waxa way dhulkayga qaalki goosanahay oo anaki waxa weey maartay in sida barambara amal oo maartay inaan jeermis amalnahay bal fiiri kenyati xun oo baaba ah ba waxa weey anaki derbi naga dhisanahay derbi bay naga dhisanayaan derbi ilaahay baa idinku dhaarshay think about that inay maanta derbi naga dhistaan kenyati oo aad taqaaniin oo waxa weey waxay sayihiin aad ogtihiin in anaka maanta derbi naga dhistaan sida dad xanuunsan sida dad baaba inay derbi naga dhistaan de wax la aqbal kara ma ah wax qofka binu aadanka oo damiir kale oo wax weey oo aqbali kara ma aha walaalaya lama aqbali karo maxaa markana la gudboon waxa waaye maanta dadka dawladdeeda burburinahay oo dawladdeedu ka socon laadahay oo wax weey horumarka aan ka gaari laanahay oo nalo adeegsanahay oo wax weey naftina balki noo keenay mid ka hadlahay iyo mid maaragtay danaynahay ma jiro qarax soo baysan ka hadal aan waxaysan ka hadal aan abaareysan ka hadal waxaysan ka hadal dhulkayga la boobahayaysan ka hadal wiilashayadu magafaha oo magafuhu baabiinahayaysan ka hadal raali ahaa charger kan green ayaa wiilashaas magafuhu uu leenahayo oo waxa weey maaragtay uu magafuhu baabiinahayaysan ka hadal marka walaalayaal anaka horta ina macnaha maalin kasta aan noqono maaragtay dad aan qoryaha lagu shito maaragtay xaaba ah we don't want it dad badan baa waxa weey walaalahay waxa yiraahdaan intay soo wacaan oo message soo diraan baa waxa yiraahdaan walaalow siyaasadda ha gelin siyaasadda ha ka hadlin anigu cidna ma dhaleeceynahay cidna ma caayahayo laakiin sa asmuwaadin Soomaaliyeed baan waxaan u sheegayaa anaka xaq waxaan u leenahay xaq walaalayaal waxaan u leenahay in maaragtay aan wuxuu xaq dalku nuugu leeyahay siino waxa aan ku leenahayna sidaan uga helno marka anaka xaqqa wadanku nagu leeyahay wax waay waa garanaysiin waa in canshuur la bixiyo waa in cadawga laga difaaco waa in la dhisto waa in wax weey wadankaaga hormarsataa markaas wadankaaga waxaad ka helaysaa xaqqa aad ku leedahay anigu cidna wax weey maartay magacooda cidna ma qabiilkooda ma sheego cidna ma laakiinse wax weey cidna umadaba istaagaya walaal sharafta Soomaaliyeed inaan sharaf yeelano ma indho weedan messengerkan iniga soo galay aan wuxuu weydiiyay waxyaalahan maartay oo bukaan socodka iyo waxa maartay qabyaalada iyo waxyaalahaas waxaan ku yiraa aniga Soomaali baan ahay waxaan Soomaali ahayna isku kaan keen Soomaali hadda tahay aniga sharaftaada aan rabaa sharaftaada weeye sharaftayd ninkii muddo 3 saacad aan doodeynay aakhirki waan wacay life baan ula hadlay waxaan ku yiraa nin Soomaaliyeed hadda tahay oo Soomaali ah tahay anigu waxaan rabaa inaan isnabad gelino inaa wax waay maaragtay aan wadankayga ilaalsano inaan horumar gaarno inaa wax waay maaragtay
Soomaaliya sharafteeda iyo Soomaalida magacayna sharaftiisa inaa ilaali taas ma ila ilaalinaysa mise ma ku midaysanahay mise kuma aan midaysan maya taa waan kula qabaa deen wax kale ma jiraan aan ku idhi wax kale oo anigii adigana dhex yaala oo aan ku wada hadalna ma jiraan dhinacaaga ka qaba dhinacaygan ka qabanahay that's about it wadan kale ma lihiin Soomaaliya Soomaali baale marka walaalayaal waxa weeye ma aragtay een horta allahna guuleysiyo hada shiikhaanan dhageysanahay waan iska ilmeeyay waa dhageysateen kulayba ana soo share gareeyay minnima qaran uu ku jira waxa waaye ma aragtay een ilaahay ha barakeeyo culumadayada waa waxa weeye ma een shiikh daahir waaye een fadlan waxaan een codsanahay culumada Soomaaliyeed walaalayaal culumada Soomaaliyeed ha kacaan culumada Soomaaliyeed dadka ha wacyi geliyaan walaalayaal u sheega qof kasta waxa weeye 85% waxaan ku xiranahay culumadan ku xiranahay anaka culumadayada waa lama taabtaan khayr badan Allah ha siiyo laakiin samaanta garab baan uga baahanahay haddaan military nahay hadii aan maaragtay aan ciidamada nahay hadaan booliis nahay hadii wadanku uu yahay calankaas buluuga ayo ka dambeeya oo aan wada leenahay baa waxa weeye maaragtay aan wada halgameynaa culumada roolkoodi waxa weeye ilaahay khayr badan ha siiyo allah barakeeyo waxa weeye maaragtay aan sheikh baruud iyo sheikh daahir carab labadaa nin waxa weeye walaalayaal waad arkaysiin nimankaasi iyo sheikh kale oo hadda magaciisu iga maqan yahay adugu waxa weeye culumo badan waxa weeye maaragtay halgameysa oo nala halgameysa dadkii wacyi gelinaysa dadkii wax u sheegaysa culumada waaweyn oo magacyada waaweyn ku leh oo waxa weeye maaragtay followers-ka badan leh oo dadka badan leh sida sheikh baruud iyo sida waxa weeye sheikh cara ee bahalkii sheikh daahir oo kale fadlan waxa weeye maaragtay ha uga qayb galaan ha wacdiyaan dadka maalin kasta waxa weeye maaragtay masaajidyada cadaabta iska ilaaliya tan iska waxaan iska ilaaliya bay culummadii ay leeyihiin waa run laakiinse wixii ugu fiicnaayo waxa weeye ay ka bilaabanaysa baysiga waxa weeye ha isdilinina isnabadgeliya waxa weeye dowlad fiican bay ahayd waxa waaye maaragtay isdaaya isamaan geliya sharaftiina ilaalsada yaan laydin soo dhex gelin dadka waxyaalahaas weeye walaalayaal waxa loo baahan yahay intaan aniga jimcad tegahay masaajid intaan meel tegahay waxyaalahaas badanaa kama maqlo culummada waxaan ka codsanaynaa fadlan waxaan ka codsanaynaa culummada inay waxa waaye wadankooda u hiiliyaan wadan kale ma laha Soomaaliya Soomaali baa leh culummada muhiim waaye walaalayaal inaan maaragtay aan isku hiilino oo culummada waxa waaye maaragtay ay nagala qayb galaan jihaadka marka shiikhaan aan dhageysanahay raalli ahaada wax yaraan idin maqashiinahaya iyo websaydada haddii markaa inagu soomaali hoos soo daadegay soomaali way istareystay ayay ino soo gurmaday bacd allah subxaanahu wa tacaala cidna nin abaa lagulama jiraa oo caraba odhanayaana soo gurmaday anaa wax ka qabtay turkagani wuu maqnaa way imin lahayeen laakiin wuu maqnaa way maqnaayeen mayn jirin waxaa haysta calmaaniya markaas waxaan iscunaynay soo toosana oo wax yarla bal dowladda intay noo soo gurbatay xataa lacagayna siisaba jirto waxay nagu kalifeen baasaboorradeen intay diideen inaan axmaaro iyo kini iyo uganda iyo tansaaniya iyo gaalada yurubanka la kura qaadan oo keenina la aaso la waayo oo fiisa la nagu siin waayo oo ninkeenii tagay soo raafaan oy xidhaan oo tijaartii soo eriyaan carabida wax kuwaas maxay naga rabaan marka maanta maxay naga raadinaya wallaahi walaalayaal waxa weeye shiikhaan caadi baa waxa weeye maaragtay shiikhaan oo ilmaynahay oo that's the truth ka waayo runta waayo runta maanta dhibaatada na haysta exactly waxa walaalayaal na haysta oo iyo dhibka na haysta ka waa ilaahay shiikha ha barakeeyo ilaahayna ha xifdiyo culummada waxa weeye maaragtay saa u hadlayso oo wadaniyiinta ilaahay ha noo xifdiyo yar maanta arimarta waa kuwaas waxaan ka baqayaa oo ka cabsanayaa
in qolo rabto Soomaali intay qabsato inay ugu dugaysato oo la ino soo xidha qabiiskii Haaji Cabdullaahi Haaji Cabdullaahi qabay wixii loo oranayo xeebaha Soomaaliyeed magaalada kamida salaada ku tujin jiray oo buriyo qabka ahaa oo qabiiska intuu soo xidhay odayaasheenii fikriyiinta ahaa oo Ilaahay iyo maaragtay diintiisa jeclaa ay u haysteen in lillaahiya oo muslima oo marka waa ninka buriyuu qabaa. Walaalayaal, ma maqlaysiin sheekha wacdigiisa Allaha barakeeyay, ma maqlaysiin adinkoo raalli ah. Waa gaal wuxuu u yimid keliya inuu Ingiriiska u tajasuso Soomaaliya oo dabaaicdeed iyo meesha laga galay iyo sida loo adoosan karo iyo sida loo isticmaarsan karo iyuu barayay iyoyaalii soo urori. Marka maadaama aan laynuu soo dhici karaynin hadalkaygii baa daba taaganahay, dad baaba ogtahay in wadaadku wuxuu ula jeedaa Soomaali baa ku xigta are cabsidii sidii baa jahtaaganahay in qamiis inta laynoo soo qaato qolana ogol lahay oo carab ah oo muslimiin ah intay waddanka soo galaan ay qabsadaan ay noo dhiibaan marka gaalo waa taa ka cabsanaya weeye. Wararna waa qabaa, ana halka ka sheegi karayn waa qabaa oo xaqaa'iq ah oo aniga la ii sheegina waa jiraan dad badan aan u sheegay. Waxaan marka ku khatibayaa qolada baarlamaanka asbuuc hore hadal yaro adag baa ku yidhi, hadda waxoogaa waan ka soo tanaasuliyay nimanka baarlamaanka oo hadda mooshinka wada federaalka ka hadli, nimankaas fariinta aan u farayo waxa weeye oon u marinayo idaacadaha iyo telefishinada iyo websaydada iyo wasaaisha qalabka hadda wuxuu la isu gaadhsiiyo warka aan u marinayo wax weeye anagu shacabkii haddaan nahay waa daalay. Waxaan ka daalay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isrida oo is haysta labadan hadda maanta jooga oo farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Xayre hadday is ogolaadeen oo inay maaragtay midba midka kale riixaynin mooshinka naga daaya oo lacag intaa dibadda ka qaadateen Soomaaliya ha ku burburinina midna ogaada. Dadka waxaan wada munaafiqiin baa ku jira, gaalada rafiin baa ku jira, suurta qur-aanku saddex buu u qaybiyey, midna waa gaal cad, laba aayadood bay suurata baqara ku sheegtay, midana waxa weeye dad muslimiin waa inagoo kale shan aayadood baa lagu sheegay, 13 aayadood baa lagu sheegay munaafiqiinta khatarta ay leeyihiin. Dadkaasina dadka waa ku dhex jira, munaafiqiin baa ku jirta. Marka waxaan leenahay mooshinka joojiya, haddaad joojin weydaan wallaahi billaahi tallaahi akhru ilkana habaarayna, wallaahi billaahi tallaahi ilaahi baa ku dhaaran xoolo dadma cuno wax ma dhaco dhiig ma daadin kama talinin ilaahi baan ku tawasuli. Dadka aniga ila mid ah oo buuxa oo Soomaaliya oo gudaha jira oo dibadda jira ilaahi waxaan inii baryaynaa haddaad mooshinkaa joojin weydaan kansar iyo aids iyo beerkaad u dhimanaysaan, hadday joojin waayaan saddexaas iyo cudurrada xunxun baad keliyaha beeraysaan. Halkan ay ahayd markaan niman adi ka shaqeeyo idaha dhoofiyaan in war ka daayay diideen waa habaarnay keliyaha laga daadiyey laynaa maba yani ma calfanin wallaahi billaahi inaad nin calfanaynin mooshinka haddaad joojin waa calfa weydeen Soomaali waa burbur waa baaba badaheedii baa la cunayaa macdanteedii baa la guranayaa waa lana dullaystay wallaahi billaahi dadka Soomaalidii iyo iyaga haysaystee waa qoom baasaa weye waa dad dagaalka yaqaan oo dhimashada yaqaan oo gaala wada kuga qabsan karayn. Hadalkaan lahaa ulamajeedi bakti baa tiine ulamajeeda ka cadaan salaalisaan dad noqotaan intaasaa ula jeeday laakiin Soomaali waa dad fiican qur-aanka xifdiyaan diintay jaoniyiin waa lu qibla waddanka la naga qaadi maayo wallaahi billaahi qubuur baan ku galaynaa ninka loogu yimaada maqla gaala maqla wixii wato maqla dhegaysta haddaad waddankaa noogu timaadaan markaadna aastaan markaasa taga qaadaysaan wallah subxaana wa taala. Walaalayaal, sheekhan Allah ha barakeeyo, sheekh Daahir ilaahay ha barakeeyo, ilaahay ha xifdiyo arintaas.
wax kale oo horta meeshan la isku daaliyaaba iska yarba wax waaye shiikha intuu noo sheegay waaye qof kasta oo waxa weeye maaragtay kuleyba soomaalinimo iyo waxa waaye maaragtay ay ku jirto oo whatsoever intaasaa ku filan intaasaa waxa waaye maaragtay waana nugu filan ilaahay intaa hanugu anfaco marka walaalayaal markastaba waxa waaye maaragtay waa aniga ku celceliya soomaaliya soomaali baa leh soomaaliya soomaali baa leh walaalayaal waxa weeye maaragtay waxyaalahan oo maaragtay hoose oo annakana lagu kala furfurahayo oo aan danteena ahayn oo annaka waxa waaye maaragtay aan danta noo ahayn walaalayaal aan iska dayno aan istaageerno aan waxa waaye aan istaakulayno dowladdeenna waxa waaye aan taageerno ciidamadeeda aan taageerno waa arkaysiin waxa weeye kenyatigii iyo waxa waaye maaragtay aan noo soo dhacahaya oo dhulkayagii waxa waaye maaragtay maanta qaybsanahaya waad arkaysiin waxa waaye maaragtay maanta meeshaan ku socono waa arkaysiin ciidan haddaana lahayn oo aan ciidankayaga dhisan oo aana ciidankayaga waxa weeye maaragtay aana dhiiro gelin oo ciidankayaga aana taakulayn walaalayaal waxnoo maaragtay wax iska dhalanahaya ma jiraan baarashuud cirka noogama imaanayo baarashuud cirka intuu nooga yimaado annaka waxa weeye maaragtay dhulkayaga hub noo soo daadin mahay rasaasna noo keeni mahay qof kale oon muwaadin ahayn oo muwaadin soomaaliyeed aan ahayn dhulkaan xukumi mahay qof muwaadin ah oo soomaaliyeed baa madaxweyne noo noqonahaya ra-iisul wasaare noo noqonahaya ayaka waa inaan taageernaa ayaka waxa weeye maaragtay waa inaan maaragtay aan waa astaantayadii qaran waaye astaantayadii qaran waaye marka waqtigiina way igu dheeraaday shaahna waa idiin shubay iyo sheer gareeya always shaah baa idiin kariyaa shaah baa idiin diyaariyaa aad iyo aad baan idiin jeclahay maasha allah maasha allah allahna guuleysiiyo walaalayaal waxa waaye qof kasta waxa weeye dhinaciisa ha ka qabto dhinac waxka waxa weeye qof kasta oo soomaaliya waxa weeye dhinaciisa ha ka halgamo halgan baa waxa weeye maantay ma aha maalin waxa waaye maaragtay maalin jiif ma aha maalin waxa waaye maaragtay baashaalna ma aha insha allah waan baashaali doonaa markaan carab iyo iska qabana cadowgayaga maaragtay na burburinahayo oo waxa waaye horumar noo diidan iyo inta cadowga iyo kana loo soo adeegsanahayo nugu luuqadda ah oo nugu hadalka ah oo soomaaliyeed oo damiirlaawaha ah intana loo soo adeegsanaya cadowgaas oo dhan maalintaan meel iska dhigno oon ka rayno maalintaasaan walaalayaal waxa weeye farxad iyo baashaal iyo maaragtay damaashaad noo egya maanta annakiibaa waxa weeye maaragtay god aan ku jirnay baan kasoo baxaynaa astaanta way qurux badan tahay maasha allah waaye alxamdulilah waaye arrintu waa waxa weeye maaragtay aad iyo aad bay maaragtay futureka u qurux badan yahay laakiinse waxa waaye qof kasta inuu maaragtay ka dagaalamo meeshuu jooga waxa waaye maaragtay uu ka qaato waaye seeftiisa iyo codkiisa qof kasta waxa waaye maaragtay kii cod inaan ku dagaalano waaye kii waxa weeye maaragtay qaranimadeeda duminahaya waxa waaye inaan iska qabano waaye walaal buu leeyahay ehel buu leeyahay in lala hadlo waaye qofba qofku wuxiga waxa waaye maaragtay inuu ku dhego waaye lugta ku dhego yidhaahda soomaalinima na deeqda calanka bluugaayo quruxda badan baa na deeqa wax kaleona deeqa ma laha inuu yidhaahdo waaye marka aad iyo aad baan idiin salaamahayaa sii sheer gareeya haggaadho qof kastoo soomaalinimada jecel allah idin barakeeyo aad iyo aad baan idiin salaamahayaa waa walaalkiin axmed boos waaye insha allah sidaasaa noo ballamo walaalayaal kheyr badan allah idin siiyo